taageerayaashan hore uga tirsanaa xisbiga talada dalka haye ee kulmiye ayaa sheegay inay gudahaanba ka diga rogteen xisbigaasi kuna biireen xisbiga mucaaradka ee wadani iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen haddana waxaan ku soo dhawaanay inaannu taabacno xisbiga wadani cabdiraxmaan ilaahay ciro qabyaaladna ugumaanaan tegin qoysda ugumaanaan bixin laakiin waa amarada uuna alleh isagaanu taabacaynaa deegaankoo ballaadhan iyo xaafadoo ballaadhan intaba waga ololaynana waanu ugu guraynaa khiyaamana ka geli mayno dacadii lilaahina waa ugu shaqaynaynaa waanu halka ku soo dhaweynaynaa taageerayaal ugu soo diray oo ku soo biray xisbiga wadani waxaan halka socota bedelowin bedelowdii baa weli ka socota waxaa la bedelayaa xisbiga kulmiye oo halkan ay ka socota bedelowin xafiis kasta iminka waxay soo dhiibay xafiisyo ka mid a xaafadda sheekh salcaali iminkana waxay soo dhiibi doono dhowaan toobaddu weli way furantay waxaanu leenahay inta naga hadhayna bedelu waxaan halkan ka caddaynayaa inaanu ka diga rognay xisbigii kulmiye kadib markii aanu ku hungownay isla markaana aanu diga rognay xisbiga wadani wariirka wasaar wararka telefishinka caalamiga star tv hargeysa.